دوان مدحوينها جمهورية الفدرال كسومالية محمد عبد الله فرماجو وحو الشعب كسومالية دوغو باقاي إن إلا الشقيان مدحوينها أي حكومة رئيس الوزارة حصر علي قيري وحنا وكعود سيد بلشدة سومالية ميل والبوي جوغان إن مدحوينه أي سير رسمي أولا الشقيان يسجي الدولة دي سبا وحنا بلغة كلي محمد عبد الله فرماجو وبلن قاعدي إن حفيز كيس الشعب كوبو فرين هيمر والباء هذا عبشوي كلا دوان وكسو بحي سقار كمد الشعب كا aya isa soo taray waxaana Abdul Qadir Aamir Umar uu ka mid yahay shacabkii codsaday inuu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hasaahate musuqmaasuq jiray awgeed loo diiday inuu la kulmo madaxweynaha waa kan isaga oo sharaxaya arrimahaasi bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha khayr waxaan rabaa inaan u diro fariin ka jawaabayso codsiga ee naga codsan hadaanahay shacabka Soomaaliyeed taas oo ahayd shacabka aan nagala shaqeeyaano sugidda amniga iyo ka hortagga musuqmaasuqa saas dadka aan wadana joogo ayaa waxaan galay inaan xafiiska la xiriiro oo madaxtooyada labada xafiis mid ka mid ayaan bilaabay oo ah midka madaxweynaha ah markii aan tagay qaybta protokoolka markii hore waa la soo dhaweeyay kadib form meesha warqad form ayaa la buuxiyay markii aan buuxiyay mid ka mid ah qoladii meesha joogta waxa uu yiri meesha lambarka ku qoran yahay ka tirtir waa ka tira markaan tiro maxaa ula jeedaa markaa ay raxuuray warqadan iska dhig mid kale buuxbuuxa meesha lambarka aad ku qortay keega ku qor aniga arinta la yaabanayaa warqadii soo kale u buuxbuuxay foomkii lambarkii kiisii ayaan ku qoray dib uma arkin kadib waxaa ilaahay waafajiyay warqadii hore inaan si tartiib ah jawaab ku gashto anoo rabo in haddii lacala ay musuqmaasuq la yimaadaan si mardama ugu dacweeyo xafiiska madaxweynaha iyo goorta arkaba kadib waa soo baxay dhowr jeer ayaan ku noqnooday ilaa shan timi waa isoo suurgal weysay marka waxaan rabaa fariinta aan diray waxay tahay labada isbaar oo shabeellinko ka qaaday laba isbaar ka dhanaa waxay tahay labada xafiis ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waxaan ugu daliil ah warqadii foomka aan buuxiyay ayaan soo qaatay midda kale madaxweynaha uu sheegay dhibka maaha mid asiga oo wato iyo ra'iisul wasaaraha waa dad ayaga ka hooseeya shaqeeya haddaan xasuusiyo madaxweynaha waqtiga la dhihi jiray algaabta ee joogta tuugada algaab ayaa waxay jirteen niman tuug ah oo markay wax dafaan dhahaayo tuug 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 ayagoo raba kuwa hortooda jooga inay dhaafaan marka hadda waxaa jooga qolo lamida tuugada algaab oo ah markay tv da joogaanna ku hadlayaysa cadaalada markay meelaha loo tagana musuq maasuq marka ma aha cabashadu mid madaxweynaha iyo mid yani ra'iisul wasaaraha aan ka cabanayna maaha laakiin waa hoos joogayaasiisa asigana waxaa laga rabaa eriga ay ku soo celceliyaan oo ah sacabkaana la shaqeeyo naguma cusbo waxaa la rabaa inay si live aan soo aragno warbixinta aan siino cadeymo far badan oo insha allahu tacaala intaas aan gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka oo darsa arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaan inta badan in hoos joogayaasha madaxda dalka ay qaribaan ballamaadka madaxda ay sameeyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu xantaa inuu yahay madaxweynaha shacabka, hase ahaatee cabashooyinka inta badan ka soo yeeraya xafiiskiisa ayay dadku u aaneeyaan inay mas-uul ka yihiin dadka u qaabilsan qaybta soo dhaweynta shacabka. Cabdishakuur Shaashaa, Afrika Cable TV, Jowhar.